فارح عبد الله علسو او لو يقانو فارحي iyo sidoo kale maxamed abshir maxamed oo loo yaqaan amey ayaa markii ugu horeysay ka soo muuqday kaamirada carwada ka ah electronic oo ku taala degmada hodan gaar ahaan Talex 29kii Juun sanadkan iyaga oo dhac u geysanaya carwada farax iyo maxamed ayaa carwada ka qaatay iPhone Samsung iyo agab kale oo electronic ah oo qiimo ahaan ku kacaya $12,945 laba alif le boolis Faarax Cabdullaahi Calasow oo loo yaqaano Faarixey ayaa u gacan galay ciidamada dowladda 2 July oo isla xilligaasi lagu wareejiyay hay'adaha dambibaarista booliska CID-da. Baaris dheer kadib, ciidamada ammaanka ayaa ku soo wareejiyay bilowgii Agosto sanadkan xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo xilligaasi ka codsaday garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku howlay sidii ay u sameyn lahaayeen baaris kale oo ay ku xaqiijiyaan eedeymaha booliska. Waxayna bilaabeen Oktoobar bishan oo ay codsadeen in muddo la siiyo dhageysiga dacwadda ka dhanka ah Faarax Cabdullaahi Calasow oo loo yaqaano Faarixey iyo Maxamed Abshir Maxamed oo isna loo garan og yahay Camey oo maqan ah. Maxkamadda ayaa aqbashay dhageysiga dacwadda 12kii bishan aynu ku gudi jirno. Maxamed Cabdullaahi Khaliif oo ka mid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeeyay labada eedeysane oo midna baxsad yahay inay magaalada dhac baahsan ka geysteen balse ay tahay kaamirada ka ah meesha kaliya ee laga helay caddayntooda. Waxa uu sidoo kale soo bandhigay dembiyada kale ee uu geystay eedeysanaha maxkamadda hortaagan sida dhaabac uu horay dhibanay ugu geystay. Maxkamadda ayuu ka codsaday in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay ku soo eedeeyeen. Qareenka u dooday eedeysanaha ayaa maxkamadda ka hor sheegay inay diyaar u yihiin inay kala xaalaan carwo ka ah magta qaybtooda, sidaa darteed ay maxkamadda ka ogolaatay in laga khafiifiyo xukunka. Dable asluub Maxamed Abshir Maxamed Camey ayay maxkamadda amar soo qabasho iyo sidoo kale horkeenis maxkamadeeda u jirtay hay'adaha ammaanka 26kii Sebtembar ee sanadkan. Garsoorayaasha maxkamadda oo fursad u siiyey dhinacyada dacwadda kaalintooda maxkamadeed ayaa ugu dambeyn maanta ku wada xukumay Faarax Cabdullaahi Calasow Faarixey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqan ah 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta qiimaha lacageed ee ku xusan dembiga ay galeen, sida dhinacyada dacwadda uu u sheegay gaashaanle Maxamed Cabdi Moomin oo ka tirsan garsoorayaasha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukumanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho. Cumar Guxurbeynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.